بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذ لهانتنا خيارتها وذا إنك دقيسانيساي وهبينمو تلاذا أربعة سوق ليسو تاريخنا يكو بيغانتهاي كوذا بشا سبتمبر لبكون يلاباتان قضبضا وركا هبينمو الراديو مركبلي عاوا وقدر كورونا وحا كمدا وفدي وهقامين يوغدومي كوحيجين كدقمدا بارديري ومانتا ديب وغسو لابتي دقمدا باردheere kadib markii ay ka soo qayb galeen shirweynihii maamulada gobolka Gado ee ku soo gabagaboobay balad xaawo 29 sano kadib oo buundada baardheere dib u dayactir ballaaran lagu sameynayo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Jubbaland oo faahfaahisay kulanka Ahmed Madoobe iyo safiirka Mareykanka wasiir Beyle oo kulan muhiim ah la qaatay xubno ka tirsan ururka jaamacadda Carabta wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo gaaray degmada Balcad shirka isku xirka laamaha socdaalka iyo jinsiyadaha oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kulan la qaatay safiirka UK wararka dibadda warka radio markabley caawa idin haysana waxa kamid ah Trump oo difaacay taageerayaashiisa oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen rabshado ka dhacay Mareykanka iyo qaramada midoobay oo soo dhaweysay heshiiskii ay wada gaareen dhinacyada Suudaan qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordhaya ku dhageysan doontaan warka habeenimo ee radio markabley u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan warka caawa waxa la socodsiinayo anigoo Yaxya Cabdirisaaq Soofe warbali waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa beenraad ma leh wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhageyso idaacadda markabley wayna ka hadaba aan ku bilowno warkeena 29 sano kadib ayaa buundada baardheere dib u dayactir ballaaran lagu sameynayaa waxaa heer gabagaba ah ku dhow dib u dayactir ballaaran oo maalmihii u dambeeyay lagu sameynayay qeybaha ay ka burbursan tahay buundada baardheere oo aan helin wax dayactir ah muddo ka badan ilaa 29 sano waxaa dib u soo laabtay dhaqdhaqaaqii ganacsiga isku socodka dadka gaadiidka iyo xoolaha ka tallaabaya buundada oo hakad uu ku yimid barihii la soo dhaafay buundadan ayaa halbowla xagga nolosha ah u ah kumanaan dadweyne ah waxayna isku xirtaa magaalada Muqdisho degmooyinka kale ee gobolada Gado Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ilaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya halkaasoo xoolaha ganacsiga loo wado iyo gawaarida xamuulka ay maraan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada baardheere ayaa si weyn u soo dhaweeyay dib u dayactirkan ballaaran ee lagu sameeyay buundada Cali Maxamuud Cali oo kamid ah waxgaradka baardheere horeyna u soo noqday gudoomiyaha baardheere sanadihii u dhaxeeyay 1989 ilaa 1991 ayaa dib u dayactirka buundada ku tilmaamay guul iyo horumar u soo kordhay dadka iyo deegaanka wuxuuna bulshada baardheere ugu baaqay in loo istaago sidii loo xanaanaysan lahaa buundadan waxaa la dhisay 78 waxaa dhisay Netherland ama Holland waxay u yeeshay shuruuc kala gedisan bay u yeeshay waxay qaadaa 50 mitir tan markay cusbeed markii lagu istaago kiilada saaran ay soo sheegaysay konto sanayna alwaaxdaanu bedelkeedii kulleey wuxuu raacay burburkii dawladda oo lagu bedeli lahaa maanta ay soo gaartay burburkii dhacay bay buundadii raacday waxba kama harin alwaaxdeedii masaar ku goo wax walba ku goo dhibaato badan bay soo martaa maanta alxamdulillah xildhibaano ayaa noo yimid wada qalabkii maamulku wareejiyay iyo nimankii dhisi lahaa ee injineerada ama fuundi midba kaan iraahdaba waxaa la saaray biro alwaaxdii laga bedelay birahaas
oo socon kara ilaa buundadu ay dhammaato aad jirmigoodu uu u adag yahay laakiin haddaan shuruucdii la marin kuwii hoose ayaa go'i doona baabuurka indhatareega markuu imanahayo furfur buu u mari jiray maadaama ay kontor mitirtan tahay dhexda xoolaha iyo gaadiidka iska lahaa labada saayid ee bini'aadmigu uu marana goonnay ahaayeen waxaa soo gaaray iyadoo xabad sigaar aan lagu dhex cabbi karin oo mamnuuc ay ka tahay maantase waa bir wax walbaha lagu cabbo xoolaha aadka u badan siiba geela oo mara dhulkii lagu kala reebi jiro oo lagu hori jiray oo ilaa talyaanigii dawladdu ay lahayd dad baa dhistay 2,000 oo geel markay hal mar soo galaanna kontor mitir iska daaye 500 oo mitirtan yay u dhigataa taasna waa mid u taalla maamulkii khayr allah siiyee dhisay oo ku dadaalay in siday ahayd loo dhiso oo kala wareegay ciddii keento xildhibaanada u badnayd maantana waa gabagaba way dhammaatay baan oran karaa maadaama birihiin u yaallaan waxa harayna ay dhowr mitir yihiin 3 mitir 4 mitir aan ku qiyaasi karo saa la alligeed dhaqaalo badan ayay u baahan tahay xooluhu hadday siduu u maraan gaadiidkana ay ku yimaadaan dhexdeeda intay istaagaan hoon ay isku yeeriyaan beeraha hadda la keenay ma jabi karaan hawo loogama qabo waxna ma yeelahayaan laakiin tiirarka haya oo muddo badan dhisnaa oo haddana dayactir aad iyo aad u dayacmay oo u dhammaaday ayaa go'i kara hadday go'aanna waa qaylo labaad labada dhan ee magaalada way isla eg yihiin marka hadday kala go'do meeshaasi ma garan karo dhibaatada ka imaan kara maxamed cali oo ka mid ah odayaasha degmada Baardheere ayaa sheegay dhibaatada ku dhacday buundada in ay sabab u ahaayeen dadka deegaanka oo aanan ka fikirin waxa ka dhalan kara burbur ku yimaada marar badanna waxa ka dhacay ayuu yiri shilal iyo waliba dad iyo xoolo marayay inta buundada ay ka dhacaan dabadeedna ay webiga ku dhacaan isagoo oo na ka digay in ay dib u soo laabtaan dhibaato tooyinkii la soo maray buundada shaqadeedu way socotaa si fiican bayna u socotaa laakiin weli ma ayna dhammaanin waa la hayaa shaqadii si fiican bayna u socotaa waxaan rajaynayaa in la dhaqaalaysto oo ay dhaqaalaystaan dadka ku soconaya dadka dunyada inay dhaqaaleeyaan oo ay ka taxadaraan baan u baahannahay waxa haddii aan la dhaqaalaysan ama aan laga taxadarin haddii looma aayayo wax aaya oo ay leedahay ma laha dadweynaha Baardheere waxaan ka codsanayaa inay dhaqaalaystaan buundadan waxa dib badan loo maray wax badan baa la sugayay wax badan baan u rafaadnay hadda waa dhammaan rabtaa weli ma dhammaanin hadday dhammaato dhaqaalay u baahan tahay iyo taxadar dad iyo dunyada in laga taxadaro weeye tan kale baabuurta hadday bajaaj tahay iyo hadday mid weyn tahay iyo hadday mid yar tahay way isku dhaafaan waxaan rajaynaynaa hadda kadib maamulka waxaan ka codsanaynaa inaan isku dhaafin buundadan laba bajaaj xataa inay isku weerarsan oo hal loo maro Baardheere waa madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Baardheere waxaana uu sheegay dhaqaalaha ku baxaya dib u dayactirka dhismaha buundada in ay bixisay dawladda federaalka Soomaaliya dhaqaalahaasi ayuu tilmaamay in uu gaarayay ilaa 317,000 oo dollar maadaama ay marin muhiim ah u tahay bulshada deegaanka iyo isku xirka degmooyinka kale ee gobolka maalinba meel bay soo joogtay haddana saaka waxay maraysaa in la dayactiro waqti dheer ka bacdi in dayactir ballaaran loo sameeyo alwaax saarnaa fakar badan iyo qaylo badan iyo isku day badan bacdigiis iyo codsiyo badan oo ay gudbisay bulshada in saaka ilaahay mahadi looga dhigay bir sida macnaha hadda odayaashu u sheegeenba waxay u baahan tahay bir baa la saaray waxa la wax rabtaan iskaga sameey ma ahan waxa weeye waxay uga baahan tahay ilaasasho iyo maxaan ku yiraahdaa in la difaacdo iyo in maxaan ku yiraahdaa la ilaashado waxay ka rabtaa bulshada reer Baardheere waxa weeyo injineerka dhisayo mar aan wareysanayna wuxuu noo sheegay in geela oo kale konton neef oo geel ah ka badan
aysan mari karin waana isla ognahay oo 200 oo neef oo geel ah yaa hal mar la isla saari jiray marka waxa weeye waxaan leenahay adinka macnaha dadka ayagoo saas yeelay adinkeeda in la go'in sababtoo ah waxa weeye hadda sida alwaaxi oo kale hadda lagama dhacahayo oo bir baa la saaray uguna socda dhismaheeda waana lagu dhameystiri doonaa insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo laakiin waxa ka horeyso in moogtahay tiirarkii iyo hoos iyo biriland garoonaha hayay laftooda hadda dayactir baa lagu sameeyay inta la saarayay oo meelihii alxanka uu ka go'ay ama iska haysan oo dhan waa la isku xiray oo waa la dhuujiyay laakiin waxa weeye waqtigii ay soo dhisnayd iyo intii markii hore loo qabtay waqtigii loo qabtay wax yar ayaa macnaha ka dhiman baa la yiraahdaa marka sidaas awgeed waxaan leenahay waa hanti maguurta oo uu leeyahay deegaanka Baardheere buundada Baardheere oo la dhisay sanadka markuu ahaa 1978 ayaa 29 sano ee la soo dhaafay aanan helin wax dayactir ah dadka gaadiidka iyo xoolaha ka gudbaya ayaa xilligaasi waxay ku mari jireen si macmal ah xubno wafdi ah uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Baardheere ayaa dib ugu soo laabtay degmada waxaa maanta magaalada Baardheere dib ugu soo laabtay wafdi uu hogaaminayo Axmed Xiish Cartan oo ah gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee maamulka degmada Baardheere oo maalmihii la soo dhaafay degmada Balad Xaawo uga qayb galay shirweyne halkaasi ay ku lahaayeen mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Gado iyo madaxda heer gobol gudoomiye ku-xigeenka ayaa garoonka diyaaradaha waxa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada odayaasha iyo ururada haweenka gudoomiyaha ayaa ka warbixiyay natiijooyinkii ka soo baxay shirka ka dhacay Balad Xaawo bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Baardheere oo soo dhaweyn aad u qiimo badan ugu sameeyay garoonka degmada Baardheere saad ogtihiin waxaan muddadii u dambeysay muddo 10 bari ah safar muddo 10 bari ah qaatay oo safar shaqo ah aan u jirnay meesha la yiraahdo Balad Xaawo oo ah xarunta ganacsiga gobolka Gado oo shir uu uga socday maamulada gobolka iyo degmooyinka dhammaan shirkaas oo looga hadlayay masiirka iyo talada gobolka iyo guud ahaan Jubbaland runtii ugu dambeyntiina ay ka soo baxeen qodobo aad iyo aad muhiim u ah oo miro dhal ah kulley warbixinta iyo maaragtay midiyaha waa laga wada socday waxaan isleeyahay safarkaas faa'iidooyin fara badan iyo maaragtay yaa laga gaaray shirkan kulley si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo afgarad uu ku soo dhamaaday ilaahay baa mahad iskale dib ayaan haddana ugu soo laabanay degmada Nadi annaga oo nabad qabno iyo degmada Nadi oo bulshadii iyo maamulkii dhammaan nabadgelyo ah maamulkan aad baan ugu mahadcelinayaa shaqo wanaaga iyo shaqada quruxda dhammayd oo ay ka sii qabteen degmada muddadii aan maqnayn iyo sida ay isu xil saareen oo shaqadii aan wadahaynay oo hore aan u wadahaynay ay isaga xil saareen oo waajibkii saarnaa ay u guteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin adinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida aad isaga garabsateen shaqadii intaas waxaa dheer waxaan salaan iyo maaragtay idinkaga wada bogaadin maamulka gobolka oo uu ugu horeeyo gudoomiyihii gobolka dhammaan saaxiibadana oo maamuladii degmooyinka ah iyo gudoomiyihii degmada intaba salaan diiran ayaan idinkaga wadaa salaantaas ayada inaad guddoontaanna waa la rabaa waxaa weeye annaguna waa dhownahay aad iyo aad baad u mahadsantihin waa isla joognaa wixii shaqa iyo wixii waajibaad oo noo yaalana waa sii gudageli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo si gaargaar ah iyo muxuu ahaa soo wareysan doonaa shaqooyinkii iyo wixii noo hagaagay iyo wixii gaab naga galay iyo waxyaabihii annaga noo gaarka ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
dhinaca kale xubnaha wafdiga gudoomiyaha iyo kuwa degmada oo wada socda ayaa maanta waxay booqdeen toga weyn ee magaalada Baardheere oo ay ka socoto shaqooyin wax looga qabanayo dib u habeentiisa. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سفركي aan oga nimid degmada Balaxa oo kadib waxaan booqasho ku imid ama kormeer toga weyn ee degmada Baardheere kala qaybiyo magaalada xaafadda Kurmaan iyo magaalada inteeda kale oo shaqo aad iyo aad muhiim ah ay ka socotay maamulkii intii annaga safarka aan ku maqnayn shaqooyinka ay si qabteen kamid ah aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxaan rabnaa toga dhamaan kulli reer Baardheere toga way yaqaanaan toga caqabado fara badan buu leeyahay xilligii roobaadka markii la gaaro xaafadaha u dhow oo dhan biyaha waa ku baxaan oo waa ku barakacaan waxyaabo badan oo dadka ayaga ka yimaado bulshada eeriyada degan oo biyaha markii toga uu biyo keeno oo biyaha uu bixiyo ayaga dhibaatada ay ka soo gaarto ayagana sabab u ah baa jiro ay ayaga sabab u yihiin inay imaado arintaas ayada sababtaas ayada waxa weeye qashinkii xaafadaha deriska la ah yaay ku soo gurayaan toga qashinkii markay ku soo guraan toga uu xabaalmaya waxa dhacaysa cali garoobkii inuu baxo geedka cali garoobka meesha uu ka baxana ayadana waxay noqonaysaa buur oo toga waa ka xirmaya meesha ayada dadka ayagoo intaas ayada arkayo ayaga qashinka ay ku gurayaan cali garoobkii uu baxayo oo ay arkayaan inuu cali garoobka ku baxayo roobka markii uu degan cid barakacayso oo dhibaatada ay ku imaanayso waa ayag waxaan uga digayaa xaafadaha eeriyada degan togaas min bilow ilaa iyo meesha webigu uga darayo in ay ka joojiyaan togaan inay qashin ka joojiyaan qofkii dambe oo lagu arko asagoo togaas qashin dhex keenahay xaafadii la arko eeriyadeeda qashin iyadoo uu yaalo waxay la kulmi doonaan ciqaab adag oo ka timid maamulka waa uga digaynaa waxa aan uga digaynana waa ayaga waxa weeye wax dantooda sababtoo ah qofka haddii meesha isagoo ku aadan uu toga uga guro qashinka oo togi meesha uu ka xabaalo biyaha markay soo fataana asaga bay saameynaysaa waxaan uga digaynaa dadkaas inay togaas qashinka keenaan qashinka meel loo sameeyay baa jirta magaalada ka baxsan godad loo qoday baa jiro gaadiid u shaqeeyaa jiro in intaas ayada ah inta la shaqeeyo gaadiidkaas la shaqeeyo togaas ayada la iska geeyo ayaga inay geeyaan lagama rabo inay u diyaariyaan gaadiidkaas soo ka shaqeynayo ay meel u dhigaan baa la rabaa ayaga qaadan lama leh war waxa aan idin leenahay waxa weeye adinka wixii dantiina ah fiirsada dantiina ku dadaala in wixii dhibaato idinka soo gaaraysa ka digtoonaada haddana shaqa socoto shaqadan ayadana hal garab istaaga dhamaan xaafadaha iyo magaalada qaybaheeda kala duwan ganacsatada ururada bulshada ka maamul ahaan dhamaan waa ka wada qayb qaadan doonaa haddii la yiraahdo togaan sida hadda uu yahay inaan ka bedelo waxaan rabnaa shaqadan markaan qabnana kadib inaysan soo noqonin waxaan oo kale haddii la yiraahdo kulley waa ku amri doonaa dadka sida gaarka ay u qusayn doonto oo sida dawladda hoose arrimaha bulshada iyo laamaha amniga in aysan dhicin arrinta muxuu ahaa in togi mar walba qolo intay imaado ay qashin ku soo gurto togi uu buuxsamo aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulley shaqadina waa noo socotaa waana noo sii socon doontaa haddii ilaahay raalli ka noqoto waa salaamantii madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa Muqdisho gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray Muqdisho garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamed Maxamuud waxa sidoo kale garoonka ku sugnaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxweynaha Jubbaland ayaa shir la yeelan doono madaxweyne Farmaajo waxa sidoo kale magaalada Muqdisho gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waa markii ugu horeysay oo Muqdisho yimaado tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Puntland haddaba qaar ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay imaanshiyaha labadaasi madaxweyne halka loo imaanayo inuu noqdo mid miro dhalo oo lagu guuleysto Soomaali weyna waxaan leenahay soo duceeyo si Soomaaliya
midnimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo wadahadalkeedii iyo soo dhowaynteedii iyo isdhexgalkeedii uu maanta u bilowdo aad iyo aad baa u salaamantihiin shirarka hore ee dhuusamareeb 1 iyo dhuusamareeb 2 aad bay u fiicnaayeen dhuusamareeb 3 waxbaa ka soo baxay waxa iyaga ahaa baa la saxaya insha Allah tacaala aad loo saxaya fikrada ay Jubbaland iyo Puntland qabeen iyo xisbiyada maxaa la yiraahdaa madasha qaranka iyo axsaabta kale ee mataqaana ka maqnayd baa la isu keenaya iyo fikirka aqalka sare uu qabay iyo fikirka golaha shacabka wuxuu baa la isu keenaya Soomaaliya insha Allah wax qayr qaban halkan ka rajeynaa insha Allah in ay noqoto doorasho loo wada dhan yahay aad baan u faraxsanahay laba maamul oo maqraana inay ku soo biiraan oo ka mid noqdaan doorashada la aadayo aad baan soo dhaweynaynaa aan rajeynaynaa doorasho loo wada dhan yahay dowladda dhexe ay hogaamiso guddiga doorashooyinka oo hogaamiyo ayaguna ay xubno ka yihiin oo wada jir loo wada qaato wax loo wada dhan yahay oo qurux badan si ay u dhaxdo doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah loo wada dhan yahay shirkan runtii waa lagu ballansan yahay waana la wada hadli doonaa waxaan rajaynaynaa wax khayr qaba inay ka soo baxaan ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan xal u noqda barnaamijka doorashooyinka xal u noqda xilligan kala guurka in ay noqoto la isla jaan qaado sidaas aan rajaynaynaa maadaama doorkaas ay ka maqnaayeen hadda waxaan isleeyahay haddii isu yimaadaan waxaan filayaa in Soomaali loo wada nixi doono maxaa yeelay Soomaaliya danteeda waxay ku jirtaa doorasho waqtigeeda ku dhacdo doorashada waqtigeeda ka daba martaana waxyaabo badan ay sababi kartaa marka waxaan isleeyahay haddii isu yimaadaan ee la wada fadhiisto qolo walba doorkeeda inay qaadato ayaa muhiim ah in ur loo bixin doono arrimihii doorashada saldhigiisii koowaad ay ka soo bilaabatay dhuusamareeb 3 wixii hadda dhiman oo jira in laga wada hadlo wixii ziyaado ku ah meesha laga saaro wixii qalloocan la bedelo ayaa muhiim ah waxaan kaloo rajaynaynaa madaxweynayaashan in laga faa'iidi doono hooshii dawladnimada waa dheeraatay madaxweynihii waxaa ku dheeraaday prime ministerkii magacaabadiisii muddada caadada ahayd oo 30 maalmeed ahayd waa ay dhaaftay markastay foosha muddadii loogu talagalay ay dhaaftana dee cunuga dhalanayana dib bay ku tahay qofka dhalayana hooyada dhalaysana dib bay ku tahay arrinkaas marka waxaan rajaynayaa inay ayadana ay ku biirin doonaan xoogooda in la helo prime ministerkii waxaan joognaa airportka aadan cadde waxaan soo dhaweynaynaa aad ugu faraxsanahay in labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland baxamar yimaadeen kana qayb qaadan doonaan insha Allah wada hadallada laga yeelanayo doorashooyinka ra'yigoodana ku biirinayaan oo arrin sugayna weeye insha Allah waxaadna Soomaaliya oo dhan inay saas ugu timaado insha Allah ra'yigana la isku ururiyo waxaan soo dhaweynay labadii madaxweyne ee madaxweynaha Jubbaland Ahmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdullaahi den madaxweynaha Puntland waxaan leenahay soo dhawaada waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadka badan oo ah oo bulshada horumarinaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdullaahi Deni iyo Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madoobe ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto mas'uuliyiinta ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid ay si gooni ah ula qaadanayeen safiirka dalka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto kulanka ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid uu albaabada u xiran yahay isla markaasina ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahinta waxa la sheegay in kulanka dhaxmaray mas'uuliyiinta uu ahaa mid intiisa badan ay diiradda ku saarayeen arrimaha doorashooyinka dalka Ahmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa maanta galinkii dambe gaaray magaalada Muqdisho iyagoo kulan la qaadan doono madaxda dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale Jubbaland ayaa faahfaahisay kulanka Ahmed Madoobe iyo safiirka Mareykanka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Ahmed Maxamed Islaam oo kulan la qaatay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya danjire Donald Yamamoto ayaa
arrimo badan uga wada hadleen kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Gado ee maamulka Jubbaland Maxamed Maxamed Maxamuud waxaana diradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka 2020 iyadoo la isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ay uga dhici lahayd dalka gudoomiyaha gobolka Gado iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale la wadaagay xaaladaha dawladda dhexe ka abuurtay gobolka Gado sida radio markabley u xaqiijiyeen ilo xogogaal ah waa sida ay hadalka u dhigeen Axmed Madoobe ayaa dawladda Mareykanka uga mahad celiyay taageerada ay ciidamada Jubbaland ka siiso dhanka tasjiilaadka wasiir Beyle ayaa kulan muhiim ah la qaatay xubno ka tirsan ururka jaamacadda Carabta kusimaha wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dawladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan ururka jaamacadda Carabta kulanka mas'uuliyiintan dhaxmaray ayaa waxa uu ku dhacay aaladda casriga ah ee Zoom-ka loo yaqaano kulanka ayaa waxa uu ku qotomay arrimaha diin cafinta Soomaaliya iyo sidii ay gacan uga geysan lahaayeen ururka jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya ka mid tahay wasiir Beyle ayaa sheegay in kulanka uu ku soo dhamaaday is-afgarad iyo in ururku Soomaaliya ka cafiyo ama ka saamaxo deymaha uu ku leeyahay sidoo kale waxa uu uga mahad celiyay kulankaasi xogayaha guud ee ururka jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dhammaanba xubnihii kala qayb galay kulankii maanta bismillahir rahmaanir rahiim saaka waxa oo ah bishii 9aad ee September waxa hadda noo soo dhamaaday shirkii aan la lahayn dawladaha Carabta iyo hay'adahooda deynta bixiya sadadka Soomaaliyeed la socdaan deymihii la inagu lahaa waxa kamid ah mid Carabtu nagu leeyihiin wadanadooda nagu leeyihiin iyo hay'adahooda nagu leeyihiin oo ka soo bilaabma dhowr iyo 60kii ilaa 90nadii marka maanta waxaan isugu yeedhnay anagoo kuwa kale oo dhan soo dhamaynay waan idin ka waramay baananka African Development Bank World Bank iyo IMF inaan hore ula hadalay inaan qaraar isla gaadhnay inay deymaha intoodii badnay dhaafeen wixii kalena la habeeyay qoladii kale ee naadiga Paris looranayay iyagana waa tan idin ka waramay inay wax badan dhaafeen wixii kalena habeeyeen marka imika waxay noqotay waqtigii la sheekaysan lahaa Carabta ee loo leeyahay kuna tiini daaya iyagu lacagaha ay nagu leeyihiin institutionska iyo dawladuhu waxa weeye ilaa $1 billion weeye ayay gaadhaa waa shirkii ugu horeeyay oo ay noo soo qabanqaabiyeen hay'adooda Arab League la yiraahdo inoo soo magaranaysa inoo soo sameeyeen marka halkan 3 saacadood oo dhow ayaan wada hadlaynay waxa ka soo qayb galay hay'adaha kale ee internationalka World Bank iyo IMF ta iyo African Development Bank way ka soo qayb galeen ayaguna waxa ka soo qayb galay hay'adahooda ka soo qayb galay runtii wasiiradii waqtigan ma imanin waxay yiraahdeen waxaan iska soo horeysiinaynaa maadaama uu shirkii ugu horeeyay waxaan iska soo horeysiinaynaa hay'adaha lacagta ee wadanadaasi ay leeyihiin si fiican baan isku la faguray waxay nagu lahaayeen wixii dal waliba nagu lahaa iyo habkii ay u dhaafi lahaayeen anagu xagga iyaga waxaan leenahay waxa weeyaan waxaad samaynaysaan wax ka wanaagsan waxa adduunyada kala samaysay leena waxyaalo fara badan ayaa naga dhaxeeya waxay sameeyeen waxa weeye waxa ay waftu samaysay waxa weeye waxa World Bank ku sameeyay waxa weeye idinku wax ka wanaagsan baa leedin ka rabaa marka si fiican bay u hadleen si fiican bay u qadarin u siiyeen sida ay Soomaaliya uga soo kabanayso dhibaatooyinkii si badan ayay اعتراف u sameeyeen dhibaatada weyn ay haysata ee coronavirus ka mid yahay iyo dhibaatooyinka kale ee dalka Soomaaliya haystay 30 sano ugu dambeeyay bay aad u اعتراafeen uga hadleen waxa markaan ku soo gabagabeynay in shir kale oo weyn la qabto oo wasiiradu ka soo qayb galaan dawladdu ka soo qayb galaan balana waxay ku qaadeen waxa weeye inay waxyaalo wax fara badan ay sameyn doonaan marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhawaan hadii ay leeyahay waxaan qaban doonaa shirkii labaad oo this one ay ka soo qayb gali doonaan wasiirada maaliyadda iyo wasiirada arrimaha dibadda mahadba kiyo qaabilsan wadanadooda arrimaha noocan
kala wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa gaaray degmada Balcad wafdi uu hogaaminayo siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saakay ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyaga oo gaaray magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe si uu u soo dhagax dhigo dugsi sare oo ka qayb ah mashruuca horumarinta waxbarashada dalka kaasi oo la gaarsiinayo guud ahaan gobolada dalka wafdigan waxaa qayb ka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Ahmed Mayre Makaraan wasiiro ka tirsan xukuumadda Hirshabeelle siihayaha wasiirka waxbarashada ayaa sidan oo kale dhawaan dhowr goob waxbarasho ka dhagax dhigay magaalooyinka Baardheere Garbaharey iyo Doolow Soomaaliya si kor loogu qaado guud ahaanba waxbarashada dalka shirka isku xirka laamaha socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb shirkan looga hadlayo isku xirka laamaha socdaalka jinsiyadaha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya gaashaanle sare Maxamed Axmed Koofi gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey wasiiro xildhibaano saraakiil maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada waxaa ugu horeyn furitaanka ka hadlay agaasimaha laanta afaraad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Sugaal Yuusuf xasan cabdulqaadir maxamed agaasima ku-xigeenka guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa ka warbixiyay waxyaabihii la soo qabtay 3 bilood ee la soo dhaafay sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyay arrimaha baasaboorka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug Cabdi Xaashi Caroole ayaa isna ka hadlay shirkan waxaana uu aad u bogaadiyay shirkan oo lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxa uu madasha ka sheegay in maamulka caasimaddu uu bixinayo dhulka laanta afaraad xafiisyada ay ka dhisan lahayd taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug sareeya guuto Bishaar Abshir Geedi oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in taliska booliiska iyo hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadaha leeyihiin xiriir wada shaqeyn shirka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya leedahay waxaan rabaa in soo dhaweyn ka bacdi aan ku wareejiyo si shaqadii ay u sii socoto waaxda hawlaha oo shaqadan iskale inay sii wado waxaan leeyahay laga bilaabo saacadan soo dhaweyntii waa soo dhawaada kuna soo dhawaada shaqadii waaxda ahaan inaad la wareegtaan oo nagala wareegtaan oo halkaa ka sii wataan haddaan wax yar ka taabto 3 bil la soo dhaafay waxyaabaha guud ahaan hay'addu u qabsoomay oo maanta ay ku faani karto hay'addu waxay u baxdaa 3 qaybood oo aad u muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibta dalkeena imaadaba aad shaqadooda ku xiran tahay haddaan ku hormaro qaybta ugu muhiimsan ee baasaboorka dalka 3 bil la soo dhaafay waxaa codsi baasaboorna soo gaaray 52,430 codsi waxaana la aqbalay 46,769 waa 3 bil la soo dhaafay guud ahaan qeybaha adeega ajaanibta oo laga yaabo dadka inta badan inaynan fahansaneyn ajaanibta dalkeena joogto guud ahaan waxaa la siiyaa markay imaanayaan dalkugal markay dalkugalka bisha ay ka dhamaatana waxaa la siiyaa wax la yidhaahdo dalku-joogga guud ahaan codsigana soo gaaray waa 15,020 codsi ahaan intana soo gaartay oo xafiisyadeeni ay qabteen dal iyo dibad waxaana la aqbalay 14,053 codsi maamulka caasimaddu wuxuu la shaqeeyaa agaasimayaasha iyo laamaha socdaalka ee Galmudug waxaan leenahay dad aad iyo aad noola shaqeeya oo xirfadooda aad u sareeyo oo shaqooyin fiican ka qabta meeshan ayaa nala jooga wayna mahadsan yihiin waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo agaasimaha dadka aad noo soo xushay aad iyo aad ay u sareeyaan
ugu dambeyn waxaa shirka ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Cornel Maxamed Axmed Koofi wuxuuna sheegay in shirkani yahay shir howleed waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo qabtayna uu yahay isku xirka laamaha socdaalka lana dhageysto aragtida bulshada. shirkan waa shir howleed shir shaqo waaye waana sababta aanan madaxda sarsare iyo maxaa la yiraahdaa aanan uga qayb gelin waxa ugu muhiimsan oo loo qabtana waxay tahay in laga shaqeeyo isku xirka howlaha hay-adda oo ka howlgasha dhul aad u ballaaran safaaradaha dibadda iyo guud ahaan gobollada dalka 18 gobol marka laga reebo 2 gobol inta kale hay-addu way ka howlgashaa 2 gobolna waa sababo kulleyba la xiriira amniga iyo arrimaha siyaasadda qaarkood hase ahaatee adeega dadka ayaa iska leh waxaan aad ugu dadaalnaa meesha ugu dhow in ay ka qaataan. madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa kulan la qaatay safiirka UK. madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender. madaxweyne ku-xigeenka iyo safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka dawladda UK iyo taageerada maamul goboleedyada gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug. safiirka ayaa uga mahad celiyay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid kulankan uu maanta la qaatay waxa uuna ballan qaaday in taageero buuxda ay ka heli doonto dawladda UK maamulka Galmudug. sidoo kale waxa uu uga mahad celiyay howlaha dardarta leh ee maamulka Galmudug ay muddooyinkan Galmudug ka qabteen dalka. madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isagoo intii uu ku sugnaa kulamo kala duwan la sameeyay mas'uuliyiin fara badan kuwaasi oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan. dhageystayaal halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. haatanna wararka dibadda. Trump ayaa difaacay taageerayaashiisa oo lagu eedeeyay in ay ku lug lahaayeen rabshado ka dhacay Mareykanka. madaxweyne Donald J. Trump ayaa difaacay taageerayaashiisa kuwaasi oo lagu eedeeyay in ay ku lug lahaayeen rabshado dhimasho horseeday oo dhowaan ka dhacay dalkaasi. wuxuu sheegay in dhacdadii dhowaan wiil yar uu ku dilay 2 qof gobolka Wisconsin iyo qalalaasihii taageerayaashiisa ay sabtidii ka geysteen Oregon ay ahaayeen kuwa ay iyagu isku difaacayeen. Trump wuxuu ku eedeeyay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga dimuqraadiga Joe Biden iyo taageerayaashiisa inay rabshado ka geysanayaan magaalooyinka ay maamulaan maayarada iyo barasaabyada ka tirsan xisbiga dimuqraadiga. sahan la sameeyay wuxuu muujinayaa in saadaasha guusha uu ku horeeyo Biden ka hor doorashada la filayo in Mareykanka ay ka dhacdo 3 bisha November ee sanadkan. laakiin ma aha sida ugu fiican ee lagu saadaalin karo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada. dhanka kaleeto Joe Biden wuxuu cambaareeyay rabshadihii dhowaan ka dhacay Mareykanka isla markaana wuxuu ku eedeeyay madaxweyne Trump in uu dalka ku wado falal amni darro ah. wuxuu sidoo kale ku eedeeyay Trump in sanado badan uu Mareykanka ka abuurayay qalalaaso iyo rabshado. ugu dambeyntiina qaramada midoobay ayaa soo dhaweysay heshiiskii ay wada gaareen dhinacyada Suudaan. xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyay heshiiska nabadeed ee dawladda Suudaan iyo hogaamiyayaasha dhaqdhaqaaqyada hubeysan ay ku gaareen koonfurta Suudaan gaar ahaan magaalada Juba. xogayaha guud ayaa hadal uu soo saaray uga mahad celiyay dadka reer Suudaan heshiiska
taariikhiga ah ee ay wada saxiixdeen dowladda Suudaan, jabhadda kacaanka Suudaan iyo mucaaradka ciidamada xoreynta Suudaan ee uu hogaamiyo Mona Minawi. Antonio ayaa ku booriyay dhinacyada wada hadallada inay soo bandhigaan rabitaankooda siyaasadeed iyo sida ay uga go'an tahay inay ka shaqeeyaan gaaritaanka hadafka guud ee nabadda. dhegeystayaal warkii waad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga inta warka waxaa in la socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe tan intaan warka xiga ku kulmi doono amaana Allah.